galmudug iyo sidii dowladda hadda loogu dhisay ayuu ka sheekeeyey. Runtii annaku dowladda Soomaaliya haddaanu nahay dadka iyaga wanaag baan la jecelna, waxaan doonaynaa si dimuqraadiya oo deggan oo dadnimo leh oo heshiis leh oo midnimo leh inay maamulkooda ku dhistaan baanu doonayna. Dowladdu xoogga ay Puntland gelisay meel ay gelisay ma jirto. Galmudug 7 bilood ayaan qof naga haray, isaga daba wasaaraha oo aan dhihi karo naftaa kaga baxday, xataa tubihii baa naga istaagay, shirarkii tubaha way naga istaageen. Galmudug awgeed waay ra-iisul wasaarihii fakas buu halkaa ku yahay, madaxweynuhu intaasoo jeer buu tegey, wasiirka arrimaha dibadda iyo ka amnigu waaba degeen. Haddii annaku ilaa moogtahay waxa la yidhi dhegihii ilaahay waan yaa waasan, horta dadku inay waansan yihiin waay, inay dadku na aqbalaan oo dowladoodii noo arkaano na aaminaan, waxa lagugu tashuushadeeyeen daahira way ah dowladdana faragelisay iyo waxan waxa waxba ka jirin. Dowladda annaku dadkayaga annaka mas-uul ka ah inaan waxu dhisnaanu doonayna. Marka horta annaku galmudug xooggii ugu badnaa ee la geliyo meel wax laga dhisayo wanaag lala rabo ayaanu gelin. waxaa haray madaxweynaha ay doorteen iyo isu doorteen, annaku markaanu baarlamaanka u doorno iyadoo heshiis la yahay oo sunna wa jamaaca ku jirto oo baarlamaan ay doorteen, wixii ka dambeeyay guddoomiyaha watay galmudug iyada hawsheeda wadaagtay madaxweynahana inuu si xaqa oo fiican oo dee intii uun aan la dhaafi karayn ugu fiicnayd, wixii ugu fiicnaa bini-aadamka ilaahay awooddooda wuu xadiday, adigu inta ugu fiicnaa samayn karto inaad samayso way, intii ugu fiicnayd ee la samayn karay duqaadkii la samayn karay 4 jeer bay dib u dhigeen. Haddee meesha ma lagu kala tegaya waaye, marka wixii ugu fiicnaa baa laydii sameeyey, xooggii ugu badnaa iyo xoolihii ugu badnaana waa laydii geliyey, iimaansada oo dowladda la shaqeeyo heshiiya saasaa idinku jirtaa dadnimo oo dadka la qabsada oo mashruucyadan hadda dowladdu waa doo qayb ka qaata nolol aada nolol khilaafka iska dhaafa ilaahay ka cabsado ma garanaysaa. Marka annaku meeshaas baarlamaanka go-aanka gaaray, baarlamaan baa laydii dhisay, wixii ugu fiicnaa baan samaynay, dadaalkii ugu fiicnaa baan bixinay, iimaansada taasna halkaasaan kaga baxaya.